Hang on to your seats. Everything is about to change. Waan ku salaam deviya. Waan ka qaaday. Maxaa soo doontaa adiga mise galabta balan leedahay? Ani haddaba rabay inaan guriga aaday. Baahi ayaa iqabatay. Raashina isoo xasuusisay. Hooyada ayaan boostajada geynayay. Jimcada waa imaanaysaa soo maxan adiga? Ha ii goynaya. Maya aniga ma imaanayo. Waaba necbanahay bahalagaa sheegada iyo showshowgaaseti. Kama helin. Oo. Marwo, mudanaha kuu wacooyo kaalimo. Halo. Sundara kula hadlaya. Maamulaha guud waan la kulmay. Xeraaliyahana way soo wacay. Hawshaadu way ku dhammaystirmaysaa. Waan ogahay dhib malaha wax walba aniga kuu xalinaayo. Haa, adiga aniga igu kalsoonow. Waan ogahay inaan soo daahay. Okay, haddaan noqonayaa.
aywaya waa balan oke aniga igudaha waxaynu ka hadli mudane warqadaana ku taalo oo maasan tahay فير عشر كاغ مخرطي ابا اماري حكي اصع تاني كالويا واكو شلام ابا واكاغ هذا ويلكي ورني ورن وركسي وحبرسد كورن بال ما في عني مروشة هاي ترتن كاين كورن اشي في عنا وقول اشتكال انت كوارا قلي بال لا تاي فير عسكي عشد نوسو ببسي هذا ما عصي دورت ما يعراكو شوغاي dib ma la hadda salaaxsanin waay haapo kartik waxaan aad xariiqaysid igu jooj ee cuntadan cunayaan ku dhahay maya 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 in kartik kulaj cusub ayaan u soo helay isbuucan hadii aan geeyno ka warran boqol mar aan ku sheeganay aanu geeyo kulaj uma ogoli dibka uu leeyahay ma ii sheegi kartaa cunug hadii aan kulaj geeyo mis waxaa arta inaa gurigan kuu dhex fadhiyo cunugku ahaay boqol mar aan kuu sheegay cuntadaana kuu soo dhicinaya adiga gurigaad joogaysa aniga cunugaa intaan dhalin ka hor naag shaqaysanaysa ayaan ahaa waay haye adiga guriga joog anigaa soo shaqaynaayo cunugina noo hey aniga ma rabo inaa gurigan kuu dhex fadhiyo cunugana kuu haayo walaalay cuntada ma kaa cuni karaa si nabada maxaa dhacay marka hore maxaad aroosnida haddaad diidaysid ilmo inaad haysid adiga hay wiilkay maasa fiiri saaxiibka fiiri waalidkiisu macnaha la baxaysaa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 
walaal walaal maanta wax ma ii haysaana. Waan ku salaamay Arishna. Waa kaa qaaday. Saaku waa soo dhaqsatay qatar aad batay. Maxaa dhacay caadi soo maahan. Waraa idinka duqmiinaa tihiine. Waan ku salaamay. Ay maxaa daran? Een waxaan rabaa lambarkan inaad idii ogaato. Waa soo daa. TN 2. CD 778. ma adreska isoo siine oon ku siinaya anigii uga soconay. Maxaa dhacay? Mashquul ma tahay? Mashquul ayaan xabadada dhibaa, laakiin dhibaato ma lahan. Markii aan soo diyaariyay aniga ku soo wacay anigii uga soconay. Iyo isoo wacaya. Waan ku salaamay, mashquul ma tahay? May mashquul mihi, soo fadhiisinta. Kaane? Sidee tahay shaqadaada? Iga waranba xaggee ku maray? Sidaa la socotaba, dil dhac kufsi, wax kaloo la baaray ma jiro. Kii soo cusboonaada ma laha. Wax idii kaadi bal, waxaan raadinaa. Inteen dhigay, yaakhi meelaan dhigan kasi lahay. Dhankaan ma ahayn. Yaakhi, wallaahi ilaa hadda may dhib ma lahan. Okay, maqalada qoray ka waran. Aniga buugaagtaada aad ayaan uga helaa. Waxaan ka raadiyaa waayo aragnimo. Inta badan dadka maqaladeeda akhristaan moogtahay, aad ugu xiran yihiin. Run ahaantii adiidiya, hal mid ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ha, iweydii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinka Filaj Ferji inaad wax iiga sheegtano. Kiiskaas maa raad kaa soo galay diyaar u ah, laakiin maxaa ka rabtaadi? Maya, waxaan rabaa warbixin in aan ka diyaariyo. Okay, dhib ma laha. Laba maalmood jaanis sii kombiyuutarka aan si fiican kaaga baara, markaan ka helo anaa kuu soo gudbinaaya. Okay, wayahay, dhib ma lahan. Okay, bye. Mar kalean is arkeenaa. Bye. Asalaam. Okay. Rashna, waxay dhihi kaadi soo kulamaha inaad wax soo ilowday macnaha taleefonkaagano miiska aniga maskax maliya ma og tahay. Waayahan dambo wax walba waan iska iloobaa. Iga raalli noqo, adiga kafee ma lacabaysaa? Maya, shaqo badanaa iga dhacda. Dabcan, dhib ma lahan, yaan ku mashquulin. Mar kale aan is arkeynaa. Bye bye. Amadona kafeega. Mahadsanid. Adiga iskalkan. Mahadsanid. Waan rabaa inaad ka heli doonto kafeegan. Adiga rajanay ma tahay? Maya, reekan baatuur ayaan ahay. Oh. Lix bil ka hor ayaan meeshaan soo degnay. Ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Maxaa dhahday? Adiga naag la qabo miyaan kula ekahayna? Maya, lix bilood ka hor aan soo degnay may dhihino adiga. Marka saasaan ugu qaatay. Maya, toos waa ii weydiin kartaa haddaan la iqabo iyo haddii aan la iqabin. Maya, fahmin. Ujeedkay saas maahan. Kulayna waa taqaanaa. Waan ku aqaanaa. Cunugaaga saddexaad iskoolka u dhigtaa. Waxaa oday saddex cunug dhalmaan u ekahay.
cunuggeyga saddexaad naagta kuwaad aan furay aan ugu soo tegay. Xaaskaaga labaad miyaa la nooshahayna adiga hadeertaan? Ha, xaaskaygalo shallen fur. Oo, oran ahaa. Iska bulanahay hadda reereedis ahay. Yaabaad leedahay. Waxaan ku weydiinaya adiga calayaha hore maxaad u dishiishee? Maxaa san igu kuure maxaa dhacay? Inaan dilo waan rabay. Sabab? Laakiin wuu iga baxsaday. Soo kaga baxsaday? Dabeecaddaas sida uu arkaya isaga. Aniga nafteeda sidaan u amaana ma aqaani. Dadka xafiiska baad adeegaaga maxay u malayaan inaan rag tahay? Micnaheeda dumar maba kuu malayaanba. Orun ahaa. Ha. Ah, aniga sidaan ayaaba ii roonba nimanka beenbeenta wataal sidaana iga harayaan. Oo, iga raali noqo. Tafatiraha isuu wucay. Waxaan u malaynayaa shaqo badan inay xafiiska taalo. Mar kale ayaan is arkayna. Bixi kartaa. Rishnaa, maxay rukaadi? In yar isuga. Tafatirahaaga laba tigid ayuu gacantiga saar. Marka qof kaleeto oo na raacaya, micnaha shaleeman u soconaa oo noo heliyo. Adahelis beel oo ale. Adiga waxaa ka shaqaysaa qaybta dambibaariska iyo faldembiyeedka. Marka filimaanta maxaad ku falaysaana? Filinka wuxuu yahay filin dambi baaris ah. Runtaa miyaane? Gabadha wiilashu ekeed waxay diyaar u tahay inay ku raacdo. Waxayna kugu sugaysaa boostajada baawuurta. Baay. Waan kaaga mahadcelinayaa saakada aad ii tilmaamtay. Halo. Hay qoraya dariska. Sundar ayaa lahaa ninka. Mooto gududan ayuu wataa. 316. Caash Carabeer ayuu degan yahay. Meeqa sac waa hadertaan? 5 sac iyo bar. Guriga Sundar xagee loo maraana? Toosaa ka bixi, kadib waxa uu leexanay dhanka darjiinka midigtaada. Astaan Filmis. Waa ka xumahay. Iga raali noqo. Adiga, waa ku barayaa mar kale oo filin aad ii wadaysid. Filin labadeena noo fiican ii geey. Filinka dhammaadkiisan dararayba aniga. Laakiin adiga waxay dhahaa filinka khatar waaye. Filinka wuxuu khatar ahaa malahan. Horo horo ayuu ahaa. Maxaa dhacay filin? Maanta hororka ma jeclidna adiga? Maya, aniga noocaas kama hela. Adiga ma aaminsan tahay? Ma aqaan ani. Ma aqaana ah. Micnahayga filmaan badan oo ruuxaan iyo waxyaabahaasaa jir. Laakiin aniga waxaan ka sheegi kar ma laha. Filimaanta reer aakhiraadka halagaa sheega waaye. Aniga kama helo. Filimaanta khatarta ayaan ka helaa. Waxaan rabaa inaan qiso ka diyaariyo. Hooyaday laakiin waa aaminsantaha filimaantaasna way ka heshaa. Skillo, qof walba wuxuu aaminsan yahay ayaa jirta mogta. Waaye, adiga ma ka heshaa filimaanta hororka iyo ruuxaanta? Runtii aniga ma ku dhahay ma aaminsani. Maxaa yeelay waa iska jiri karaan mogta. Fiiri hortaada. Xagee? Naag saari wadato oo timaheeda dhaadheer oo shumac wadato cijiheedana dhaadheer eh. Beelo ayadu waa kaa qurux badan tahay. Mootada igaga deg ayaa. Hey, waraayiro dhibka iga dhaafiya. Adidiya, adiga wiilasha kale laba mid ma tihid? Maxaa ka wadaa? Macnaheega wiilasha kale markay gabar la saarantaa mar walba bareeg ayay qabanayaan, laakiin adiga sidaas ma tihid? Qof yaraal noqon noocaas miyee. Midaada kale mootada aniga ma baliyo walaalkan ka soo qaatay. Tabal ayay ugu tahay. Oo, adiga tabal caarale maa wadaa. Maya, mahadsanid. Waqti fiican ayaan wada qaadanay. Maanta sanad guriga ma ahayd?
maxaa ka wadaa? Maxaa yeelay dhar cusub ma wadataa oo hadna soo qubaysatee? Maxaa dhaca maalin kasta ma qabaysto miya aniga? Laakiin maanta indhaha ayaaba soo jiidanaya. Oo adiga anile maad ifiirinaysayna? Hala yaabin marwo, aniga dabagalka shaqadeedaaba ahbo. Aloora, dabagalka aad ku fiican tahay. May, waxaan mar walba fiiriyaa waxa mudan in la fiiriyo. Oo run ahaa? Rashna, waan kaa sii tagaa, bari ayaan xafiiska isku arkaynaa. Waayahay, bye. Okay, bye. Yaray, wax yar u kaadi bal adiga. Haddii kale waaba ka baxayba. Kaale, kaale intii maw. Waxaan ku weydiinaa, baloogtuu yaa degana? Aniga ayaa degan. Wax yar u kaadi. Talye, waatanaa gabadha aan raadinayna, iyadoo naftirkeeda waaye. Kaale, Rashna adiga miyaa? Haa, waa aniga. Saacad ka hor aniga waxaan soo wacay adiga taleefankaaga. Maxaad iga qaban weysay? Adiga ma aheedna. Waxaan ku dhahay taleefankaaga maxaad iga qaban weysay? Shaleemadan ku jira, Taliye. Shaleema ba ku jirta miyaa? Ninka hadda adiga ku keenayo ahaa. Taliye, maxaad ii weydiinay? Waxaan ku dhahay yuu ahaa. Saaxiibkay ayuu ahaa. صاحب ميا مسلمانة لكن هو صاحب كي ما حد يوي ديني سينا أما تخلدن تلين له مدنة سيدان كورا عن عبان كمو كاخلدن هاي أنا قاعد أدرس ونصي هاي نمبر كان صار نمبر كمان ها أديكو أمسان صار لقي إيش صار هديك على فرح مدى الفيسبوك إيه تويتر دي واتساب كايا لقى دعوانا يا قبل أنا تايكو مو أنا كسنا صار لقي ينكو هذا أنا هل كان هذا لكم مفرينا أديكنا إيش صار ودي هاي صار صعنا يا وكذا بالمدنة أنا حقيت إيه وديني قال كور ما وحب ستد قلت إيه ودينا أنيقا فايعدي تلفك سيقا موسيقى قط كان عيا تلفونك مدن وكبر يا سيدي كان نقطي اديديا يا سو عايو انا قاني نغا امس اسكو اسكو برتما مغالده فوضى ايا كسوت عيدن هلو درسد و لقسيها بدن ninkeyga anigaasi haweenkaas waan isdagaalsaneen. Waa isdagaalnaa? Oo maxaa isku dagaasheen? Mase mar walba isdagaali jirteen? Asoo cabsan muu ku yimid? Ma ku galay? Maya mudane, aniga isaga miiska cashada ayaan wada fadhinay, kadibna waxaan ku dhahay aniga shaqo ayaan helay, kadibna wuu ii diiday. Markuu ii diiday kadibna aniga waan xanaaqay, qolkayga ayaan isku soo xiray mudane. waayahay shaqadaada shan maxay ahayd? Mudane, shaqadeeda iyo ma qorshaysneen. Keliya waxaan rabay aniga in aan shaqaysto, kadibna qolka ayaan isku soo xiray, asagana ma aqaano waxa ku dhacay. Horaa, gabadhan biyo u keen. Waayahay mudane. Biyahan waa cab. Horey gudaha u soo gal. Soo saca ayaan ku dhahay. Taliya, wax walba ku diyaarin, gudaha hore u soo gal. Feelashanna waa diyaar. Taliya, Rashna waatanaa gurigeeda ayaan ka soo waday. Mudane, sidee wax u jiraana? Aniga meeshaan maxaad ii keentay? Taliya, qoftan waa qofti ii timid shalay duurkii. Adoonan dib u arag, ninkaaga xiriir kale ma laha, macnaha naaga kale, macnaha xiriir hoos. Taliya, maxaad ku hadlaysaane? Naagtaas si fiican u fiiri, weligaa wejigeed ma aragtay.
indhaha kala fur iska hubi maya. Laakiin maanta bacdal dowr gurigiinna ayay aadan. Maxay ka doontay sheeg? Annagu waan garawayna sababta. Adiga yaa aheedna kuma aqaane naagtan. Yaa waay, maxay tahayna dhibaatada? Mudane, micnaha ma waxaad leedahay ninkaaga? Idhegaysa gabarey, hadda iska bax gurigaaga, wuxuu warbixinana beri subaxdii ayaan sugu imaanayna. Feri, geeya xaafadeeda. Waaya mudane. Hay, tanna gudaha geliye. Waaya tariya, nabad ay. Soo soc. Soo gal gudaha. Inta maan yari, xagga fadhiiso. Soco. Baabajay. Atali. Kaalibo. Yaa way qabtaan? Kiiska Sundara qofta lagu eedeeyay waay. Oo. Atali. Ha, maxaa sameynayday? Ee macnaha kiiskan diyaarinay Atali. Kiiska marka la diyaarinay, soo soco. Okay. Atali, maxay tahay aniga khaladka leegu haysto? Fariiso, waxaan adiga ku weydiinaa guriga Sundar maxaa ka doontay? Sundar yaa la dhahaa? Ka qoraalka. Kan lambarkaagii magacaaga ma yahay? Haa taliye. Shan saacibar ayaad gurigaas tagtay saxmada. Haa taliye, aniga guriga waan tagay, laakiin asaga wuxuu yahay aqoon uma lahayn. Maxaad ii weydiinaysaana midaas? Adiga waxaad doonta inuu nama sheegi karto, waxaad doonta waa samayday. Hadda jawaab oo keliya ayaan kaaga baahanna. Kee sawirkaad? Feri, sawirkaas soo kaaga maaha. Markaad tagayda iyo waxaad samaynayda intaba waan la soconnaa. Maxaad ku dishay oo sababa? Aniga taliya guriga waan tagay, gambalaalkaan gargaraacay, wax iga furana waan waayo. Waa intaas oo keliya, aniga ma dilin taliya. Oo aniga ma dilin, maad la soo taagantaa? Waa runtayda taliya, aniga maxaan u dilayaana ii sheeg. Taas keliya ayaan ku weydiin, wax kale kuma weydiin. Taliya, ii aamin, aniga ma samaynin midaas. Su'aashaas maxaad iigu soo celcelinaysaa maanta dhan? Waayahay halkaa maxaa ka doontay? Taliye, aniga waxaan ka shaqeeyaa jaraa'idka Time of India. Aniga waxaan rabay inaan barnaamijyo ka diyaariyo, saas darteed ayaan u aaday. Shaqada ka hadlaysaa? Shaqada Sundar maxaa ka dhacay? Macnaheega waxa waaye. Hadal! Idhegaysa mudane, Bilaabiir ayaan aniga qoraalka qoraaya meesha. Oo buundadan waxaan u tagay inaan qoraalka qoraa asaga. Dadka meesha maraayaan dhagaxaanta ayay ka leexinayaan, kadibna kuma soo celinayaan, waddo kale ayay qaadayaan, saas darteed ayaan meesha aniga u tagay inaan aniga qoraal ka diyaariyo. Wax kale meesha uma tegin. Waxaas maxaa kala dhacay marka? Marka aniga qof walba oo meesha maraayo oo dhagaxaantaas ka soo gudbay, waxaan rabay qoraal oo sheeka inaan ka diyaariyo, saas darteed ayaan meesha u tagay. Sundar dhagaxaas wuu soo gudbay, adigan inaan la kulanta u socoto soo maaha. Haa mudane. Waay hay, sideed ku ogaatay inuu dhagaxaas ka soo wareejiyay asaga? Oda waayeele ayaa buundada dhinaceeda degan, lambar walbana asaga ayaa ii qoro. Ninkaas ayaan u tagaa, taargadu ii qoro ayaan ka qaataa. Sundar lambarkiisana asaga ayaa siiyay. Aniga in uga dhaadhacayo, laakiin warkan mid aad ku xirmayso ogyahay. Lambarka Sundar yaa ku siiyay, ii sheeg dhaqso. Taadanba ku yaala waa dhagax uu iska leexay. Dhagax uu leexay dartiis maad u disha adiga, ii sheeg bal. Aniga asaga waxaan u raadinaa inaan la kulmo oo keliya. Loo raadiya shaqo fiicanaa qabatay. Ninka dhagax leexiyaba waad la kulmaysaa ma? Mudane, dadka mootooyinka wataan mootooyinkooda inay meel ku baakimaan ee dhagaxaanta iska leexiyaan maba tixgelinayaan. Dadka bini'aadanka mana qiimeynayaan, waxay rabaan ayay iska sameynayaan. Ayaga xil maba ka saarnaba arrimahaasete. Anigana marka waxaan rabay inaan xil iska saaro. Halow taliye. Waye, maxaad qabateen? Waa ku guda jirnaayaaqa caddaynta raadinteedii. Marka adiga fursadna sii waa ku baryaa ilaa berri laba saac. Waan ogaa madaxda sare inay kugu qaylinayso. Faadumo. Ee mudane. Naagtan mujeeda meesha ku hay, dhaqdhaqaaqii ayna samayn. Aa Baabajay, boorsooyinkii soo qaad, waa kan guriga laga soo waca. Naagi dhigayso, naagtan xabsiga dhexe u gudbi, meesha waa qabow badan tahay. Ahay. Inay nagu dhimataa laga yaabaa. Laakiin xabsiga waxaa loogu gudbinaa? Xabsiga dhexe waxaa loogu gudbinaa, meeshaana aaday u qabowdahay. Marka weli kiiskan ma dhammaan, baaritaana noo dhiman. Baabajay, ninka gurigiisa tegaysaa kaamirooyin ku xiraa wixii macluumaad ay aruuriyaan oo dhan ii soo qaad, iyo wixii taleefon loo soo diray. Hadda waa kana way soo wacayaan, guriga laga soo waca, waa i wareerinay. Ha taliya baayaa, ay sabayshaan dilqaa igu dili taliya, bixi taliya, ii dayn.
yaaka sagaan ku jira adiga wicitaanka fara badan iga daaye ora gaariga soo kaxay adiga Mike gabadhan warkeed sidee ku leeyahay tali arinta lama filaan aan dhigi karaa waarun gabadh inay guriga tagtay laakiin asaga lama filaan ayuu ku dhintay run ayay sheegaysaa gabadhaas laakiin anaga gabadha ma fasaxi karin maxay yahay wasiirki ayaa nagu dhagan inta nabad sugiday inay u gudbinna sheekadan waa inaan soo afjirnaa annaga okay tali habeen wanaagsan tali taliye aniga meeshaar maxaad iigu haysiin naga aamus adiga waa iska bixi kartaa mudane xilligan roob waay qabowna uu jiraa gabadhin meeshaan laga bixiyana way u fiican tahay iyada dhib mala anigaa xalnay adiga iska baxo keliya okay haysale taliye aniga su'aalaha ay weydiiseen waa idinkaga jawaabay fariisa aniga su'aalooyin far badan ayaan rabay inaan ku weydiiyo laakiin sharciga sida uu dhigayo caawa halkan kuguma hayn karno mudane aniga ninkaas maxaan u dilaayaane haddii aan dilkiisa ka dambeeyo adreskayga iyo telefoonkayga maxaan u reebay aniga xaalad hadda la taagan eedaysana kuwad waa adiga dan waxay kugu jirtaa inaad garab nasiiso mudane aniga maxaan u dilaayaane 10 qof kale oo sundar ahayn ayaan ka saayaa macnahaaga ukaada anigaa ku tusaayee aha oo waa kanaa fiiri aniga inta qof oo lambaradooda ii qoran nin duq ah oo buundada agteeda degan ayaa ii qoro dad walboo meesha maro dhagax kale xijiyana asaga ayaa ii qoro sundar marka dadkaas ayuu ka mid yahay okaadi bal hal daqiiq aan dib u laabano dhammaan lambarada dadkan odagaas waayeelka ayaa ku sii somaan muxuu ku sii miishi kartaa sababta maxaa yeelay ninkaas lambaraduu ii soo qoraayo waxaan u ballan qaaday lacag 100 rubi ah in aan siiyo aniga asagana sidaas ayaan macaamiil ku ahayn lambar walbana wuu ii qori jiray wax kaloo dhibaatee ma jiro wey 10 lambar ma asagaa ku siiyina okay mala kulanta dhammaantooda maya taliya qofka ugu horey sundar ayuu ahaa inaan la kulmo ayaa rabay rajesh lambarkiisa bilkoor ayaa lagu siiyey sundar lambarkiisa ogorna lagu siiyey waa maxay sababta ugu hormartay adig mii sheegi kartaa mudane waxa waaye aniga bisha hore hooyada ayaa isoo booqatay fursad aan dad ku dabagalana ma haysanin wey buundada haddii aan tagna ninkaas wejigiis mii tusi kartaa haa dabcan waan ku tusi karaa maalulba buundada ayuu fadhiyaa lambar ayuu qoraa hal daqiiq u kaliya tali adima ay wacayna haa falkana qadaysa inta salig boolis uu qusay aydii soo ogaanaysaa waayo barisa okay adiga haye waayo tali awe shakiri haye waxaan kaaga baahanahay isbitaalka inaad wacdo waxaadna ka ogaatay dhimasha sundar wax ka dambeeyay adigan kugu leenaya diyaar tali dabije adigana gabadhan waa inaad kaxaysaa buundada geynaysaa nin waayeel ay ku tusaysaa kadibna soo kaxay halkan keen tali qofta maxaan nagu shideynaysaa xabsiga dhexa aan iska dhigno maya babaji waad ogtahay meeshaas meel xun inay tahay tan kale gabadhan waa masaakiin inaan garab siinaya loo baahan yahay okay waqti waaya adigan ku walina nadri haa taliye gaarigii soo kici hay taliye hayee lugta soo furdhasada la keena TN Everson EA 2162 iga hubiba meesha isku qoraya taargada baawurkaas waan ogahay inaad waqti u baahan tahay laakiin aniga warbixin rasmi ah laga rabaa dhaqso dhaqsee waayahay warkaan ku fariisame kaasi gaariga jooji waa mahadsanta inta miya meeshaan ayuu joogi taliya kaasi arsa fiir badan waayah taliya taliya meeshaan qofba ma jooge hayari soo madhayn halkan ayuu joogaa maalin walba meeshaan ayaan ugu imaan jiray aniga taliya halo haa taliya gabadhan been ayaa noo sheegtay abajay samirka badi xoogaa yar u kaadi waaya taliye hubiya
نيو إلا نخسطة اسكوب داي وقت يعني هاي أنا جاء تالي واكنا سعيري حق فريسو سعيري أنكره فاطمة وحو تلي نيكا واكنا فيري نيكا سما نيكا لمبر كسي ها تلي فيلم كاني وحلو ترجمي فيلم أدقن أنا جي سورا سوسو شكراي ما حسوا قد بنادنا نختار كوان لها دلنا إلا هدر بارتان الاسمية وحدها وعما قرافة صندر جيركي سكوية لها بيرت المال بارتان كاسم الله هو ها بقول كيب لباتن والله هو لكن ولي واقو سعودة بارتان كو ويهي ادي ادن ما صنطح شقوعا هدو اسكتين كرتادي ويا تلي اوكي شكيري كم كفيه كايا ويا تلي أنت لي هرت كاميرا سي سي دور ان انا قوان وضب بارني صندر حاسكي سمركي اي بحدي قفك وقهري ماشي استقى قفك على ماهن وقبل أنا قلنا جبت رشنا قف كلام تجد لكن حساب تقدر رشنا تجد تان كذا يسندر لمشي دي سلبت مسعود ضيع ولا حسه هذه وكل فوقين وصح أنت هاي هذيك ما وحى كلتها قبل أنا لو كل هذا كل أنا قوم فهم الله هاي إلا إيه هذا أنا عدين أنا قاعد عندكم ما هينه ما نديه كنا قبل أنا رشنا أياد ديلك سندر كذا بيسي سيدا صديق إيه قبل أنا سوالك ما إني رنشي جيس واسندم بلاهين تلي شيء كذا أنا قوم فهم الله هاي رواية وايبو ما هي أنا وضد جيف أنا برسو أروناي قبل أنا وديبة قبل إنك تدق وضد كل حيد دم كريسة كان أنا نعس من نوم ريسة أنا مس أذكرته معناها مسكحنا تلي صدف سيدا دوغو أمرتو أكنا قاري جوان دبا قال أور بحنتي سكوبر نهال كان أكو سكرة ببجي يقبضي سويستك حرام يا سويستك تلي حقيقة وضعني يا جانا أقول حدا سدان اسكدام سيمو وكبرية لا لا بجو طبعا كلام ربما منين كان أكو سيدي يشكو تلي لمبرادة صفر لشر قريس مجرح ما تلي وهي لمبرادة كلها دي لقصي عبانة الحقيقة كانت هنا ويل صاحبك يا سيو ارتيك شقيه كاس ايان ادري ادريس كودنا سغا يا يسو ادري وحكى لنا مجران دلي ورم لا سقطت طبعا كلام بري لوغ سي دمانتوده واي انت مد كانوا الملهان لكن وربحت وحي شيغي سدمانتوده ان ايغا اسدلين وحنا خرنا سدي جيران نو شق وحربنا انا ان ادي كعاونو امتن سدي وحو جيران اني وحب كم اوغي اني ادري سدان او كلي ايا ليسو زي واي ايش تاريخ ادريس لوسي تلي تاريخ دان يوحى نودن أني ماشي إجسوا قلنا ما أخان أني جنت أسوق كلية يا نوجا تاريخ دان لمبرك لوسي تاريخ دان دمك شيء تاريخ دان إنتي تاريخ دان ودي ما كشط ما تلو أسوق ما حد يقدر يعلن سمرك ما هو قطن بس وصلت رضا بقى شط ما أنت سايون أنت ما حد شيء ينسى ما سوي فعسى ليك أنا يسفي على بكرة إلا وحنا ما نقول له وياي وربحنا وياي ما حسنا إسكو حرا ودن واصل تلي مركي أنت بس بارك الله مكانا يا كين كين ما نقدر نعيش عليه رشنا ما تقانا لمبركان إيش؟ ما غانا نيجت لي. وحن كده ما تقانا لمبركان. وحن أم لنا يا ترجع الباور كإني تهاي وحن نروي بري مركان إمادو إنه إسيو أني وحكلا أن أجا ملهان وحكلا وأني أن كخرنا إن ملهان تلي يا من أني وعب موجي. ويا تاريخ أول مبرد كسيه يقول ما شدك خرطة محسوسة. تلي. جور ما وين؟ وبرتولة. نكن ببجي ايه سوامي ايه تلي ايدي بخلنك هواي ها وحن كارو انا دي صبرت لما ترقوينك قبار دان لخصو هواي ها تلي اوكي ان شكيري ايه فرصة شكيري ها فرصة لقى اي فر ديار اوي حرامي فر فر لخصو ما حيسو قليسي ماشا كم حا انا سيدا مليئي قبيحيا اي دي لناني شاني دافا اواني تلقى اواني تلقى حلقة يا دي كاذيشيني كاسوري ادي واي ها تلي انا اوكا كيلي اكالي ببجي أذكى إنه واحد كاره وأنا ديدا بقش ضمان أنت قارئ إكبري قلت له راح أذكى إنكوا ولينا يا أوكي okay.
arkay baawurka di weydiisay. Okay. Dhaqsa gaarigiisa kax. Waa yahay taliya. Rashna, nakin. Subax aniga soo raax. Soo soo. Suwami awe, ma baxayna. Ha taliya wuu baxay. Okay. Taliya, mukhraac aan imaan. Meesha iska jab. Rashna adiga soo soo. Wixii kugu soo kordhay soo socodsii. Waa yahay taliya. Hey gariga. Maasha ya masuulka ah. Ninkaas ayaa masuulka ah. Wayay. Madana maliga adiga miya? Aha, maxaa ku qabtaa? Taliya nayg ayaa ii ka soo diray. Aha, wuu soo wacay. Ay maxaa ku qabtaa ii sheeg? Madana maligo. Taargadan si fiican u fiiri. Gaarigan boondada Tarabeeri. Waqtiga uu ka soo leexday miyuu ogaan kartaana? Waa ku ogaan karaa, wax yar ii dulqaad ii fariiso. Mahadsanid. Gudub Rashna. Waa xaqi. Qolka 1504. Reswami. Haatali. Haa, kamulel ku yiri si shaqo. Soo ma jid wax ku qoran? Aku xumahay tali. Maxay rabteen? Adiga ma ku marmiya? Haa. Yaa waaye. Yaa waxaad baa soo garaacay carruurta ayaa naga soo kiciyeenee. Maxay rabteen adiga? Maxay ma naga soo kicinaysiin? Ii dhagaysa adiga, gaariga hoos yaalo. Taarikadiisu tahay 221. Adiga miyaa iskale? Maxaan kugu sheegaa? Maxaase tahay? Gaarigaas ma adiga leh haa oo maya? Firi, gaariga aniga iskale. Gabadhan weligaa ma aragtay? Gabadhe? Yaa waaye gabadha. Inta ka imaaday? Ah. Rashna, ma taqaan aniga? Maya tali weligay ma arkeen. Boondada falafel weligaa ma soo martay adiga? Waa soo maray. Maxaa dhahay? Ma la soo dacweeyey? Boondada hadii la maro dambi miya? Wax jira ii sheega. Maxaa jirana? Kuwan maxay yihiin ii sheegna? Orad firi, orad gudaha gal. Waaye. Oh, yaa kale odin la degan guriga? Maxaa kaa gal wax nala degan anaga? Maxaad damacsan tahay? Warqada igu xilaysa ma haysataa adi haddaa askari tahayna? Maxaa saacaddan igu imaaday? Maxaan qaladoo gal aniga? Maxaa rataa? Warna war leh. Waraa, waraa, waraa firi, guriga igu soo baxyaa? Hooy! Adaan kula hadlaa hooy, dhagool maa taadi. Gurigii soo baxno. Waraa hay, maxaa ka qaldan? Waraa ka dhagool miyaasi? Shib dhaan ku dhahay. Waraa gurigii soo baxay misigii soo bixis. Maxaa inoo dacweyn mooro baasi. Waraa gurigii soo baxan ku dhahay. Xoog maa waa taadi. Askari ma tiido. Igu soo wax guriga. Ah, raal noqday ah. Hay, maxaa soo aragtay? Waa adiga degdeglinayay. Igu soo baxan ku dhahay guriga. Berita subaxday saldhiga waa inaad igu timaadaa. Tan kale caawa caafimaad ku seexo. Haana isku soo daahin, okay? Ciao. Naka Rashna. Haye, ana biri waa imaanaa saldhiga, laakiin danteeda ma imaanaya adigaan ku dacweynayaa. Maxaa yeel gurigayga wuxuu ku soo gashay? Nin xun tahay, waxaan ay arki doontaa ani. Qatarina ahay in kale. Idiis askari, tali. Adiga halkan ayad ku qorantaa ilaa caawa halkan ay joogaysaa. Intaa? Haa. Dib ma doortaana? Maya taliya. Waa shaqadaad qabso. Waa yahay taliya. Hadda xageen aadeynaa? Keliya aniga soo raacday. Waa yaabanayaba. Askartan annagayna soo aadaya. Ma weeshoonaya. Cunuga iga amus yaqa adigana hootintiisa. Hey, ala baaya mure. Nahayda cunugan hootintiisa naga amus yaan ku dhahay. Adiga shirkayad koraysaa? Shaqadan boolisnimadan banaacayba nacala ku taaleeyo. Soo hadal babaji.
tani ninka adii dirtay aniga dabagal wanaagsan ayaan ku sameeyey. Kamera sidana si fiican ayay u soo qabatay. Way qabki sida uu egyahay. Ninka macnaha nin lawyer ayuu egyahay, jaakad madow ayuu wataa. Sida ay ahaataba ninkaasi dabagal akhbartiisa ni soo gudbi. Tani laakiin waqti u baahan tahay. Sida ay ahaataba laakiin aniga ku soo gudbinaya. Way. Okay tani. En Marigo, targooyinkan kale iga hubiyaa si fiican iyagu baar. Ninka boondada dhanka kale ayuu gudbay. Wax walba sheegta waa sax, way duwan yihiin. Ninka nin daaweyn maa, waa nin iska normal ah. Tan kale jiiradaas Sundar iyo dad fara badan ayaa ku dhintay. Laazim wax waa jira. Adiga amay jiran wax ka hoos baxsan. Bliis soo xasuus haddii aad wax ka xasuusato. Waxaa laga yaabaa inay cadeyn noo noqoto. Wax walboon aniga ogaatalay waan kuu sheeg. Yaa badanah, waxaa kasoo degin gaariga. hadda fiiri, nin lawyer ayaa gurigiisa kor ka soo dhac baawaruu ku duldhacay. Marka waa ku baryaya shirkan dib u dhig. Inta hawshan aan meel ka saarayno shirka dib u dhig. Gorrun hawshan anaa soo gabgabaynaya. Waa mahadsantaa tali. Haye, maxaa cusub? Maxaa sabayday? Wiil waa kula joogna anaga. Gabadha xabsiga maxaa ugu dirweyday? Tali, ilaa hadda baartaan ayaan wadnaa anaga. Adii amarka inaa qaata maxaad ku diiday sheeg bal, maxaa dhacay? Laakiin tali, gabadha toban lambar ayay haysataa, Sundarna kuma jiro. Hadda maxaan ugu jawaabnaa saxaafaddii wixii oo dhan ayaa. Laakiin tali, tobankooda buundood ayay mareen. Haddana fiiri meeshan, dhammaantooda waa ay wada dhinteen. Haye, tobanka qofood. Haa tali, warinteeda. Fiiri meeshan, anaga kiiska waxaan u xiran inuu isdil ahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay baartan fara badan inaan sameyno. Ma kula tahay gabadha inay dishi? Maya tali, suurtagal ma aha. Maxaa yeelay gabadhaas ilaa ay xalay ayaan wareysanay, waana beeray. Mana u malaynaya arrintan lug inay ku leedahay ayda. Hadda fiiri, waa ribootka Sundar. Inuu isdilay ayaa ku taal. Naga xir marka kiiskan. Laakiin tali, adigoo raali baaritaanka inaan sii watiyo ogolow bliis. Waa aan sii wata baaritaankan, waxbaan soo saari karaa aniga. May, naga daayaaqe. Hawshayna kale ayaa ka badan oo noo taal. Marka kan waa ku baryaa naga xir sidiisaba. Okay. Nagada, aw gabadhi. En, qolka baaritaanka ayay ku jirtaa. Maken. Uwa. Okay. Rashna. Rashna. En. Rashna. Kale. Soo dhow gabaray, saaxiibka RTO. Baaritaan ayaan ku sameyna, wax dembi waan ku weynay. Adigana markii caddayn aan ku weynay, waxaan go'aansanay inaan iska ka fasaxno, maadaama aadna wax dembi aadna lahayn. Sundar ninka la yiraahdana waxaa meesha ka cad in uu asigii isdilay. Marka sidaa darteed adii noloshaada xur ayaad u taha. Tan kalaan kuu sheegayaa waxay tahay saxaafad iyo qararac ka dhex bax. Haddaad afkaaga kala furtid oo saxaafad aad wax u sheegtid, noloshaada halisay geli. Nike. Hatali. Gabadhan gurigeeda geeyay. Okay. Hatali. Runtii annaga kiiskan waa baarnay, saaxiibkana wax dembiyo ma laha. Marka kiiskan annaga waa iska celinnaa, sababtoo ah cidan dusha ka saarna waan weyn. Marka ka soo qaad ayadoo sheekadan ay tahay isdil. Okay, sir. Thank you. Rashna. Xooga guriga ayaan imaanay. Tali. Waad daalan tahay, iska nasa marka adiga.
هذا مي آمنتين أنا جوا كوكر صنع وحنا كابلن قاضي كيس كان طبي نادن لكو يلن هبلولين ما هتسنيت أستان فيلمس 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 بجي ما سيد أيام كل سخرة ما حد وربحني هاي سادية أوكي جواب تحفيز كي جوا ندي وصدرتا بس كفرستا أديك كور سويا هاي أنت تالي نقرأ لنا أنا كمان تقدم أديك أيام كل سجينه هالكم كوفلين لما شاد كده فعل كماركتين أنا جاي سعودي يا رن تالي لما أن كيسس كورن إسدل مي عدينا يا إيش يا قبل تالي صوب تقدم تأنا جوا عدني ربطك نوك سخرني كيس كده دلياني بولس كايو طالع أنا كش خاكم ليه؟ أمي ما دين واحد تاني نوجا أنا كيسس كم حسكو حرايح؟ تنكلم عقول مياه هل قاب إن لو دلو؟ هل هوب إن لو دلو؟ هل أجيد إن لو دلو؟ إسكو وقت إن لدلو؟ إن حسكو قصين سمع عقول كيس كنا سوا مرة تالي واحد بدل كمارك أنا. أنت أم بارتان كجرولي كيس نوع أنا مارك. لا يا هيد. قرته. كنال صدف. تالي واقو أنا ورقدي باب جي وكوسو ليبي. ما سنة؟ أديك عمودا تالي. إن لما أنتين أدي أدد ما سنتين هدي أنا أدين بعض أنا قاعد أدين صغيرة أيه أيوة ما سنت تالي وانك سلام ولا شيء وكا قال مولن فيس رشنا أنت سوما ها لكن إذا ولما إيمانين أوكي ما سنت رشنا إيه ورم أدام كل هذا نعمان جوجن هذا صوت هذا مع كود عين مايا إن حالي حوغاير أيام وقت دم كفين مثل سعبي نادو إن تفتيرها إسوغايو دم ملا وقت كلا كبغن أوكي اسكبها شال واي هاي بار شغل عن إغرال نغتالي مشغول ماتا مي وضهد لكرتا أرين هاي إلسو قد بونات مكلو وضهي كراتالي ها صفرسة صفرسة مع السنة تالي مركا الفعلكم كلا وانكرا كنا ماي ماي كان قالي هي
Haa, waad faylkan soo diyaariyey midkan. Arintan la yaab ayaa ila noqotay. Taliye, meeshan halbowle ayaa la gooyey, si fiican fiiri. Taliye, qofka hadduu rabo inuu isdilo, si toos ayuu isku dilaa. Qofkan qof xarbina ayuu ahaa, halbowliin si xoog lagu jaray. Si fiican fiiri, Taliye. Wiil kuma fahmin. Fiiri, Taliye. Qofka hadduu rabo inuu isdilo, Taliye, halbowliin si toos ayuu u goon karaa. Asagoo isticmaalaya mindi kharuufi ama waxyaabo kale. Laakiin dilka noocan oo kale, Taliye, waa dil si toos loo geystay. Ama qof la qasbay, sidaan kugu sheegaa. Calaamad yuud oo kale mia. Haa, Taliye, sax, waa runtaada. Waayahay, Taliye, waxaan usoo laabtay arrintaas inaan ku fahansiiyo aan ku maqashiiyo. Oo, waayahay, waad mahadsan tahay. Adigaa mudan, Taliye. Taliye, waa arrin la yaab leh arrintani. Saxaafaddan inta war aan sii karno waa sin. Kiiskan meeshaan ku gebagabayn noo xirna, khalaas. Taliye, fiir meeshaan. Hey, maxaad waddaa haddana? Mafaylkii aad waddaa weli. Soo kuma dhigan kiiskan naga cir. Ninkaasi nin bangiyada dayn badan ka qaba. Laakiin aniga mid kale inay dhacdo ayaan ka hortagay oo keliya, Taliye. Adiga weli waad ku indhacaddaa soo maa. War ninkaasi dayn badan oo qabay, sidaa darteed ayuu isu dilay. Gurigiisa tegistaa tagtaana naagta dacwada ayin ka soo gudbiday. Marka inaad isku ceshooto kiiskan aan naga cirtaa wanaagsan. Laakiin Taliye. Maayi naga xir. Taliye. Iga xir. Waya, Taliye. Efeelkan muxuu yahay? Fiir, Taliye. Waa arrin la yaab leh, soo hore kuguma sheegin. Dilka Sundar iyo dilka waxa uu Sundar iyo sheekadiisa ma wada. War Sundar sheekadiisa iga cir, waa ku baryayaa. Buunday afaaraan la jooginadaysaa. Hawsheena ka badan yaa. Okay, Taliye. Nike. Haa. Rasna lambarkeed ma haysaa adii? Haa. In aad la hadasho maad rabtaa, Taliye. May ma rabo. Ee iska dalad garay. Waana bixi kartaa. Waya, Taliye. Walaal. Walaal. Iga raali noqo. Wixii dhacay aniga ma filaynin. Hoo lacagtan daawo ka dhigo. Qaado walaal. Halo. Halo, aniga si fiican kuma maqlo. Maxaad cimi maqlo sumeyaan? Xoogaa shaqada leh caajis. Runtii inaad ii sheegtaan rabaa. Xalay ere qaldan baan ku dhahay. Ii sheeg bal. Maya, maxaa dhacayna? Way caamood casheen karnaa firaaqa ma leedahay. Atidiyaa mar kale aan ku soo wacayso. Halo, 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 Rashna. Taliye, asagu wuxuu ku ogaan malahan. War eeyow nacaska maa hadashid booliska hortaagan tahay. Taliye, wuxuu ku ogaan malahan. Taliye, waa ku baree ninkaas badbaadi naftiis halis ayay ku jirtaa. Taliye, xoogaa waxaan rabaa inaan kula hadlo. Babajee xalliyo, reer diday, baxde. Hay, soo socdahay. Soco adigna. Hay, warka sii maxaa dhaca? Taliye, buundada Balaaberi anigoo jooga wax yar kadib waxaa dhacay. Adidii anigaa ku soo wacayo. Saaxiibkay waa ku tuugaa culays waa ila qaban oo culayskaaga ma xoog isku yeelay. Bariyaya, meeshaas kala maray. Thank you.
waa ku barayaa taliyay badbaadi fiiri sawirada aan soo qaaday iyo taargooyinkooda. Adiga kaale askari maataa, maxaa kiiskaas ku geliyay? Sheeg bal. Adiga sidee u hadlaysaana tali? Qofka meeshaas mar waa la dilayaa, badbaadi adiga. Adiga qolada dambi, qolada dambaara maatahay, horey isu kuula maadin. War kiiskan faraha la gelin, haddii kale noloshaada khatar gelis. Aniga waxba ma sameeyna tali, waxaan kuu sheegay oo keliya raggaas in la dilayo, badbaadi ayaan ku dhahay. Maxaa sameeyey mar? Warayir, waxaan kuu sheegay annaga taraafik ma nihin, buundadaas waxaad nagama gelinay. Adiga kiiskan intaad ka hartid, gurigaaga toos u aad. Yaa Oriyanaay. Ah, saaxiibta hore iga kaxay, kiiskana ka hartu sheeg. Okay. Rashna, Rashna, idigeso kubra Rashna. Waxaan ku dhilaa, ha xanaaqin maslaxadaada fiirso. Adiga xanaaqin maxaa la hadaa, dadana noloshooda khatar ku jirto. Adiga maslaxadaada kuma jirto, wax walba hagaagayaan. Laakiin hortaada ayuu ku dhintay abukaata adigoo arkaysid. Maxaa ka wadaa wax walba hagaagayaan? Adiga hadalkayga maqal, wax walba aan hagaajinayo. Waayahay taliye, adiga amarada madaxdaada qaado, laakiin beri haddii ay wax dhacaan, aniga ma aamusaayo ogow. Dhaqaaji gaariye. War naftaada halis ayaa gelinaya ku leeyahay. Xabsi waa meeshaan, guri hooyo ee aabbaha maaha. Wax cun ayaa ku leeyahay. Raashin cun. Kaptan, kaptan, maxaa kugu dhacay kacanuhu? Kaci akhi, baash baashaan kuu gashanay. Yaa badanaa, maxaa waaye sidaan ne? Dhibaato badan. Tali, anaguna soo fiirino inuu wax noo sheego rabaa. Ma fahanteene? Tali, meesha aamin ma tahay? Xabsiga qaybta hoose waa meeshaan. Waxba ka welwelin, amnigiisa ayaa ku sugan. Wax dhibaata ma soo gaarayaan. Dhegeysi Komaal. Ah, Tali. Nolol kadib ha seexdaan. Hay way. Rashna, Rashna. Oho. Iska daamadaya. Waqf sheekh. Waan kaaga mahadcelinayaa tali, haddii warkayga aad aaminto oo dadkan meeshaan aad keentay. Taas waa waajib saaran. Tan kale abukaata mar baad ila dilay. Marow, arrin kale inayga asbaxdo. Tali, kiiska abukaataha ma laga gaaray xal? Baaritaanku weli waa uu socdaa. Ninkaasna diiman far badan ayaa lagu lahaa. Waa sida ay xaaskiisa sheegtay. Asagana cabsi ayuu dareemayay. Tali, ma laga yaabaa dhibaatada ka dhacda buundada iyo dhibkan inay isku mid yihiin? Baaritaan kulli waa u socdaa. Waqti ayuu naqaanayaa. Tali, tali, kaalabal gudaha soo dhaqso, dhibble ma jiro. Soo dhaqso, soo saar. Iqaw koobkan. Keenaa kaa qabtay. Tali, meeshaan fiiribo. Maxaa wax? Isla markiiba tali waa soo kacay ninkan. Markii ilaa haddana waa soo socdaa. Tali, ani runtii waaba cabsanooyaa. Maxaa sameynaa hadirtaan? Weyhay nalka dar. Ahay tali. Shaakirna igu yar. Dhaqso, igu yar. Waye tali.
tali adbaci waxayna dadka basdagaal waynu kowdhih orod soo fiiri marka hor nalka waa ina dartaaya waay or dhib ku haysta maxaa waya adiga saaxiibkay raaji taliye maxay isku dagaalayaana awraa waa kuu digaya hay ugu soo dhawaane hay taawan taliye furayaasha dhan ma shaqaynayo maxaa sameeya okay waan gartay tali meesha maxaa ka dhacayana soo majeed way isgaraacayaan labadooda iqaw ana soo tali adiga iska joog aniga ayaa soo fiirinaya okay soo dhaqsa igu hela tali kaalim anigaad sidaan ila dhaqmaysaa idigiis babaji waxa la sameeyey dadkaas waanad kala celisaa waya tali aniga igu daa wareeda kala jooguryaha saale kale dhaqsada albaabka la jibiyey wax walba ay idinku qaadato dhaqsada maxaad iga fiirinaysaa rasi albaabka jibiya jibiya dhaqsada dhaqsada taliya jibiya odhaa dhaqsada jibiya taliya ay badbaadi taliya meesha iga saara taliya meesha iga saara ay badbaadiya walbaabka jibiya ay diilina waa waxaan badbaadiya taliya adiga meeshaas si joogo ku soo laabanaya okay way way aniga tali waan ka cabsanayaa tali badbaadi tali meesha iga saar si walba tali iga basaartali bastayaan taaganahay ayaa tali ha u dhawaanaya
أنا مقول ما هنوم كهلا وعبسها وعبسها أنا والله. آه مصري يا. ورا أنا جالس ودم وينه. آه ولا وين. حفلي يعني. أجيال إن جو أكتوبر. صلا صلا صلا. صلا دار عمل حفلي وتهبين أنا جالس. أبي. بابتي صلا يعني ما هم تاجي من جوك تدو ما هنا جالس وبيه وكتوعها. يا. نور. ما استن بلا خير ما. نور ويدلين. ولد. تلي. أربلا يا كسر صعات مجدده. وارنت كان. تلي سلالي. آه أو كي كله. أو ريح أنت جوجا أفير ماشي بلاي كنت أنت فيري تالي تالي أنت فيري بو كم ما عشان جوجا فيري قبور كيس أنا كنت فيري أو كنا ها أسوأ أسوأ أنا لقتك بنانك إزدج بليز إنت قيسو ترتيب إزدج بحق قرر تالي أو دواني تالي أوكادي تالي أو دواني تالي إزدج إزدجي وحكو قارا يا ملهان إزدجي أوكي حسنوني تالي أسكو دواني اسكي لاليا هو دوان أوكي ترتيب أو مريا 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 سيدة ما أنت رأيك كسوة عين؟ تلفن كنوا يغا بونغيس محاكو قود عين ريشنا دان يرو ايه حوغو مني فراقين كرتين آه تانكس محاكو قود عين محاكو دي ما جيرو إلا هدو إيه رأي لنا قاديتيا؟ ما هذا؟ ما لي ما هند بمسك حديدي ما فدينين. سدح مال مقصما. لكن كورات في عناده. وح ما هي غرنا سا. مسك قياسا. مس هذا إيشي جاه؟ إيشي أبو حجرا؟ هذا إنك أول قولوا ياه. قف كده ما جرى إيشي. معك هو داعي. وح إيشي؟ أنا جوا أنا بتقبا. قف اللي بنا ما أركن. بريان شقت هيا إجا بدتي. اوكي شغلا نقول الكذا وحكايه يري ايان كو هيا هديت ايان كو دياري واتن سمر بناديغا بونداس وربحينتهدو كوبن واتنا انت ايان كو سو قوري اخرسو هوشا كو كلا فودانيسو اتشيدانتي وانك حمه شقا اي سو بخده مركا شقدان سو حلنا افتر دادان كو سو لابنا اي باشال ها هلا يا أخي إيميلهم كوكو صدر محاكو وضعه جوجبل كم رد الباب دار بل marko hore adiga ayuu kula dagaalay kadibna busooladaadii uu qaatay uu isku dilay meeshan saddex qof ayaa ku dhimatay balfiiri adinka oo dhan waa wada joogteen da boolisatiin warso kula maadinani igra noqtali laakin kiiskan waa isku saakiisha laki manta waa sumid maxaa isku mid ah wari ay gaadaa warkan balfiiri meeshan saddex qof baa dhimatay kiiskan iyo saddex qof oo dhimatay waa isku xiran yahay dilada adinkan meesha taagnayd ee sooma laga bilaabo saacadan waa idin daweynaya aniga talaabana la qaaday ay khaladkum la taliye mas'uuliyadda aniga ayaa iska leh taliye waxaan fiiray paperwork haye la kiiska ma laga saaray shaqada waad ka fariisaneysa
هيه إقرار نقر جسمي ها محاضرة أنا قرشنا عيالي ده وحن كشقي تامس أو فيندي وحن ربعنا كلها هلو محيط هاله وحن ربعنا وحكا ويديو بنتدا فلا فيري لباتدا كده عده مرك إنا كلها هلان ربع قبض على فصل كده جيم جرتي أنا قيما يا جعل أيام سكوس لي كدبنا أرنا أيام ولا تقبل لي فصل كلا بادي لجليسي ما أنت قولوا همين أنا أصولابت أو أرنا العياري رشينا سينا أي واحد على إن نلوشينا إثبت الشهر مرة أخرى أرنا نلوشينا أي هد الدنيا أيضا كفي سنجري نلوشينا أي ذا أي كتير سنين وأنا كفر حسنين وأنا كحما يا مدني ما أنت سنة تقول أرنا صاحب تداي هد حاسكي جنو حي يشكت إن قارس سو كل سنة أرنا همين كاسي إن الموت كبحنا أي جعلت سادرة دين موت دي أيام وياه مدن شركة اسمحوا كلية هنا عادية شيل إسك عادي أها أنا بوليسك وحيد هين إن أو شيل قاري أو ها أو كلية ما يعني أي سحن أوي دي اسم موت ده وحكلون أوي مجرم لكن شركة سؤلع إلا يهدرتان أنا بهم تاس من مرة حتى باوك صوتك أو ها شركة سنة إلا يهدر كاميرون سومي إسم سوسي بوليس كنا ما عدينين كيس كنا هبين كسائي قدام بيسي هبين كاسي فمن كي قولن أيام واي إقرالي نقو أنا قم جعلين لباتدك وقل عدنا وكسو حسوسيو تمام فمن كي قوائي قيريو دين سلام رشنا سلديك ايان تغوانو كسو هاي اقرال نقو شخدها درتي ذا اياكو ويسي لبمالان كيس كلاي هدوا وصعداسي لكن اني قولو لايا ايهايو هكولو لميداس سيول بينا قط حلوة لهلايا كيس كحلة محالة غشاقين دادك اسمح العديم اندورين استعمالي سيدا درتي ذا يسولاين لكن اني قوحان لكل مقوفة من الكيس بونتاس رباتو كسو قارتي إلا ايه هدى ذي كيس كاسم الدوتاق انتين تالي تلي قف البابون تلاس مرود منايا أرنك سنا كارنا ما أهن رشناي ديس أنا كيسس فربنا أودي لوان لسه كل مه إلا هذا نوح نتيجة كمكينة مرك أذى أنا جيبو وأنا قاضه هلو بابجي وحكو نفس السؤال الذي ويدين محايا الجواب هدية دي ويس حمانا يوم قليسا وحكو كل من الكيس كان فراك لبحر إن رشا ظهر وراء كيسك وكان أدري لك قصيداً.
waad kuma santa babajay tali aan kula kaftamay waxa sameeyaynaa ku saxantahayna waxa taa ma sanad salaana ku saare Astan Filmes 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 Filmes
gabadheeda cunto ma rabtid miya adiga gabadheeda waan ku baryaa tufaaxa cun jirkaaga u fiican yahay gabadheeda aniga madaxayga ku cunyaaqay waan ku baryaaya hal mar le hal mar gabadheeda aniga dartay xataa hal mar ma ku cuni kartaa gabadheeda waan ku baryaa gabadheed maxaa rabtaa marka buufinkaagii meelahaanu yaale gabadheed bax adiga soo raadso anigana waan ku raadinayaa islaali gabadheediya mas-uulkaa dhimashada gabadheeda soo maahane aniga ma ihi maxaa kugu kalifa dhagaxyada buundada inaad ka leexisid ii sheeg i aamin aniga dhagaxaanta buundada kama leexinin gabadheeda soo adiga ma aadan dilina maya aniga ma dilin qof kastoon qabto sidaas ayuu dhahaa aniga dhagaxaanta maanta waxaan ugu qaaday sidaan wax walba uu ogaado laakiin adiga maalintaa shirka gelaysay dhagaxaanta qofka qaada aniga miyi maya aniga miyay aamin kulligiin maxaad been u sheegtaane qof kastoon qabsado wuxuu dhahaa dhagaxas aniga ma leexinin anigii gabadheeda mootada annagoo si tartiiba u wadanno gabadheeda hurdumaa ku haysane kadibna dhagaxaas ayaan ku dhacnay aniga iyo gabadheeda yaamin aniga mayihi shil ayaan galnay oo markaas kadib ma aqaan aniga sidaa noqday wixii meeshaas ka dhaca wax la yaab la ayay ahaayeen gabadhan dhiig badan ayaa ka baxay baa urka shirka geystana lama yaqaano gabadheeda shan jir ayay ahayd ma aysan aqoon xataa dhimashada waxa ay tahay aad ayay u faraxsaneyd sanad guuradeeda laba bilood ayaa ka dhinneed maymay gabadheeda eedada aniga igama ooysiinin indhaha ayaa qashin iga galeen sidaas ilahaa gabadheeda orod joodareegta kadib aniga kuu imaanaayo orod aniga maxaa iga rabtaa iska kayda aniga waxba ma samaynin maxaad iga rabtaa aniga waxba ma samaynin aniga waan kuu soo kala ogaanayaa qofka dhagaxaanta meesha ka qaaday laakiin waan ku baryaa aniga iska kayda dhagaxaanta meesha kama qaadin waxaa igu ballanaa qofka dhagaxaantaas meesha ka qaaday inaan aniga kuu soo ogaanaa marka waan ku baryaa aniga iska kayda waayahay hal fursad ayaan ku siinayaa waxaan rabaa inaad soo ogaatid gabadheeda dilkeeda ciddii ka dambaysay dhaqso igu keen
arintan waxaan rabaa isbuuc inaan ku soo afjaro sawir wax yadhiga raali noqda. Ahalo, ahalo adidia, shiran ku jira, hadda ma kula hadli karo, mar kalan kusoo waca adidia. Waa ku baryaa ila hadal adiga ku soo waca, kula shiran ku jira, ma kula hadli karo. Okay, fursad ayaan ku siinayaa gabadheeda edi dishay birta waa inaad iisoo ogaataa adiga. Waan arke Rashna, indheega ayaan ku arke gabadheeda ayaa tufaax u googoynaysay. Waa ku baryaa Rashna, arrintan inaad ku fikirta xitaa niyaysan faraha ka khad. Waa ku baryaa Taliya, waxaan u baahanahay arrinkan inaad iisoo ogaatid. Weliba isla barito inaad difens ku deblis waxba iski loob aniga haydhin. Adiga ma iisoo ogaanaysaa mise ima soo ogaanaysid? Marka hore adiga wax ma cuntay? Kale soo fariso. Marka hore wax xun firi, waxbaa kala welin, arrintan aniga xalnay si cunoo ku salaawnaya. filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films. Aniga ma fiicnaa aaminsanidee, maxaa sawiradani inta ugu dhegsatay? Dadkani waa 10 qof oo xasuus qorkaaga ka akhriyay, dhammaantoodna hal xaraf ayay wadaagaan. Xarafkaasina waa xarafkii U. Hadda midkan firkan, firkanna firi, magacooda uu ku jira xarafkii U. Labada qofooda xabsi isku dilays, xitaa magacooda uu ku jira xarafkii U. Si fiican firi, arrintan midkadiisa ma noqon karto. Waan huwa dadkan arrintan inay sameeyaan wax ayaa ku kalifay. Aniga weli kuma fahmin. Waa isku day inaad soo xasuusato, ma jira wax dadkan ku saabsan aad soo xasuusan karto. Adiga si fiican u fiiri dhammaantooda. Maya, ilaa iyo hadeertan waxba kama xasuusan karo. Wayahay inikan. Waan ku salaamay Malik. Waan ka qaaday Tali, waan soo dhiiratay. Wax dhib miyaa jira? Maxaa ku wax dhibaa ma jiro. 9ka Maarso waxaan karo ah buuntada Falfiiri, waxay doobtay inaad tusto. Waaya Tali, waa yar dulqaado. Tali, gabadhi yareed iyo hooyadeed miyaad ka hadlaysaane? Ahaa mudane, gabadhaas yar iyo hooyadeed buuntada ayay ka dhaceen, wax nooga sheeg. Tali, iga raali noqo, maalintaas kaamiradu ma shaqaynaynin. Kaamira ma shaqaynaynin? Maxaa ka wadaa? Shilka kadib ayaa kaamiradu meesha la sameeyey. Anaga shilkaas inaa wax ka ogaana ayaa rabnaa. Waa inaa kaamirada noo heshaa. Kaamirada meesha way bahlaysnayd ku dhaysay ku ogaanayna anaga marka. Waye, buundada meesha laga soo galay, meesha laga baxay, kaamira ma ka heli karaa? Haa Taliye. Waye, noo darbal. 9kii Maarso kaamiradeedu waa tana. Dhagaxan wixii leexiyo anaga ma ogni. Baabuurka taargadiisa adiga ma noo ogaan kartaa? Anagaaba rabna taargada inaan ogaano. Haddii aad ogaan, dhib bay leedahay markaas. Waye, mid ma samayn karnaa. Qofka buundada horka galo, hore ka soo laabtay, ifiir qofkaas ayaa dhagax leexiyay. Waa ogaan karnaa midaas. Okay, qofka buundada soo galay inuu dhagax leexiyo wuxuu qaadaysaa 15 daqiiqo. Waa runtaad, 15 daqiiqo qofkii ku soo laabtay, qofkaasi ay dhagax leexiyay. Hadalkiiga soo sax maana? Haa sax waaye, hadir ayaan dabagalaynaa qofkii meeshaas maray oo dhaqsi ku soo laabtay. Malik kaamirada ka shaqaysay, qofkaasna arka waa muhiim. Taliya soo ma jeedid? Dhankan waa dhanka midig, dhanka kalena waa dhanka bidix. Labada shaashadood ayaa mideynayaa si aad u ogaatid qofka dhagax leexiyay iyo qofka kale. Waa arrin wanaagsan, dhaqsay hor wad kaamirada. Waayahay Taliya, adigana waa inaad la socotaa si wax aysan noo dhaafin. Taliya, Taliya, fiir waa jaakad gaduudkaas. Malik kaamirada xooga gadal socday. Socodsii, socodsii kaamirada, bas meesha ku qabo marka. Taliya, ninkan fiiri, waddada isla meeshii ayuu marayaa, waqtigana waa halkii. Marka suurtagal ma inuu isaga sameeyo? Malik, taargada mootada ayaan u baahanahay, keligeedana ma xitaa informationkiisa waa la soo gudbisaa.
rashna adigana halkan igu soo kusoolaawnaa laakin taliye fiiri motasi fiican u fiiri taariikha dambe ma lahan taariikhadeedu waa hore oon kaliya rashna waatana taargada mootada iyo qofka lehba xaalad socodi maah rashna maxaa kugu dhex rashna mootadan walaalkay iskale tool caar ahaan wataa buntada balaabeer ma sheega maalin kastan soo mara aniga ha ha
مالك سيدي وحو جراني شاك بلا تلي وحبه روانا وقتوسكال إلى أركبال وام حينا رشنا ماما يابا يالله دي محاس بدري إيشك أدي دي أدي قايا أدي لي محاكو هالي أدي قدرت أيا ودي متبونت أدي قاعدة حانتك قاضي عنوك تيرا درتا ضايا ودي متى هذيك يا ديلي محاوة قبل ان ديلي وحا شيء ويسي ديفانسي بنت هذيك يا سومري لك حانتنا هذيك ايا كل حي انا وحو البوحان كوغا دي سي سي كاميرا دي بوليس كايا نحطة كي ماذا وحو البنوان وغا دي مالك استمودة سومري ديحان مكوري جناني ساوح كايين هذيك مركي فانسي بيوحا سكو شاية كان سيفي عنو فيري بالمغانا كان جاكت قدل ما تكاد لسا ها لنا عكلون اسلاسيك يا سومري إلغيسو أديك ما أركت أنا قلت لك حماشك قاضي أما يا لكن وحاجرو هاي قياسو كلي هاي ساسوما وحما نتسل عنا دي غشك ناي سوما موضا نسيفي عنو فيري كان سي بحا يكن سو قلاي وايسكو ميت أنا ما نتس موتاد مكانك إيه ديرتي مركا سوقة موتاك لأيان وتي كي مكانك لا ماشي هو كان وكوك لبدلاني ساسا نجيتك وقصو اللابتي لوضا لنا حدي أزوم لهاينا هل كان نينك ليا إيه تاين وإسلا نينكي وإسلا موتادي لكن تاري كذا أيو كل دوينهن كليا هاي العتي سيهي يا اخوة ادى هاي سيهي ارق على موطادة بريم كوكين العتي نينك ايان موطادة ماشي او بدشي موطادة انا سوقاتي وحكالو جيرانا مالاها انا لقح انقاد مالاها سيهي غير شاكيني مركا مسكا شاكيني ادي ادي لقح انت ماشي اما كل يحيني ميا ما يرشنا انا قددك ودد قلدن قاد ميه ايو كالسونو اهل فرصة ايا كسينا ايا الا بري اي سوقو قواد اي دقف كي ديلي اديك الانيك ايا او مقان رقصو مودن اجاكت قدودك لبدنا عف ما تغطى أدي دي حاجة جوتها نحن حفوضها لبدنا يقول لي رينجو أنت كل عادلها وحير يرى لنقل الباب كان لسوق راعي الباب كان كفرة أدي دي الباب كفرنا أدي دي أدي دي وركي كمخل أدي دي الباب كفرنا أدي دي وكبريا ورياوه جاجل استاق ولا البلجيري يجي دخصه هلو هلو رأسنا هلو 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 رشنا وحوا خلدن ادريس كان كسي ادريس خلدن ايوها نينك جاك قلت كان رقا حساق مليحن ولوغا يعني قتالي سيدكو قاتي محايا الوا صاحبك اسكو ميل ايان كشقينا يا بدنا تلي قرب يانك عجبها لنا هاي سيدي حجرا حقي جبته تلي أنا وان أوجا هنا أذكي آمينين لكن صاحبك نفتي سأي خطر كجرته وأكبر يا قرب سي وين رشنا محكو خبته ايش هذيك مياه؟ اها يا واي ولا البديح ولا يحو حير يا جو قري ادري يتيم اروق يا واي هارشنا رتيشة يلي سعودان كوسو سعونا اوكي باي مودان ميشي كرتاسي وحب جرانا مالان تحاسكا اي قبودة دي منين قف اي بونتو دقا حكا ليحي سيدا درتيد اي شلو قلين ويدكو ما انا فاهمين وحانا من سنة دقا حاس درتيس حاسكا اي قبودة دي نودنتين لكن هاسراعن وحاس واشاكي وكليه إلا يهد قياسنا هينا
halo ha malik ha mudane ninkii dhagax wadada buundada ka leexiyey akhbaartii soo dhamaystiran oo waa ku haynaa may goobta warkaas ha waa ka ahwa boqolkiiba boqol weli waa kii jaakad gaduudan watay wee magaciisa adreskiisa bay soo dir waaya tali راتش نكن دبخه دبخه صدحي تبنا راتش حاسك اي غبدا غريغا يان كو اركي farxadna adiga ayaa baabiyey
أديك سوف أحب أنا ما أرضى بيننا أرنا أيادك عنت هذا كل شيء قعما هذا يا رجل هيا له ما يا قبل يا أرنا قال هؤلاء أكبر يا بس قبل وحن فعلاً أيو سمي بس قبل إذا حمي لها وين وكبر يا هاوين هاي قبل إذا أمس حكم سمينا أمس قبل إذا حكم سمينا يا حكم سمينا يا قبل إذا أمس حكم سمينا يا قبل إذا مايا رتش سيدا سمانين وكاد رتش وكبريا رتش مايا رتش ما حدا عنه ايوه ايوه مايا ايوه ايوه الناتي ايوه مايا ايوه ايوه مايا ايوه ايوه الناتي يا ري إذا مو أقوم إني بما تحتها أذيك أهديب أد أوقاتي إن أذيك دلك هذا سببه أهد إن قام إنت أسأي أكو غفلة أمرك إسكن أولو إن أتسكن أولا تأي أولاك سمحي لك بدأ مر البيكو حيستا مر البيك هويتي سنة مددال بين أيام شيئا فيلم كان waxa lagu tarjumay astaan maya waxa kubari hayga tagina meel ay iga tagina oo kubari ya maya waxa kubari ya maya anna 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 waxa kubari kubari hayga tagina gaaris hayga tagina oo kubari hayga tagina oo kubari anna maya ما عندي أبى شفافاً أو طالع وأنا قد أبي إيمان أيام